ciidamada militeriga ah ee Soomaaliland iyo kuwa huwanta ee isku hor fadhiya galbeedka gobolka Sool ayaa israsaasay inay dhex martay kadib markii ay hore u ruqansadeen guutooyin ka tirsan militeriga Soomaaliland waxana laga dareemayaa aagaga salinta iyo oog dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u diyaar garoobaya howlgallo haddaba ma waxa la gaaray xilligii ay Soomaaliland la wareegi lahayd magaalada Laascaano maxaa keenay dhaqdhaqaaqyada cusub ee haatan galbeedka gobolka Sool ka socda warbixintan ayaynu ku falaqeynayna dhaqdhaqaaqyo hubaysan ayaa laga dareemayaa galbeedka gobolka Sool oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Soomaaliland iyo kuwa huwanta waxaana ila wareediyadu intaas ku darayaan in israsaasayni ay dhex martay kadib markii ay ruqansadeen guurtooyin ka tirsan ciidanka militeriga ee Soomaaliland ila wareediyada ayaa intaas waxay ku darayaan fariisimada oog iyo salinta oo ay isku dhacyadu ka dhaceen ina wax khasaare ah ka dhalan hase yeeshee dhinacyada ayaa diyaar garow ku jira huwanta Laascaano oo difaac ku jirta iyo ciidanka Soomaaliland oo la filayo inay weerar qaadaan ayay xiisadani ka dhex aloosan tahay iyada oo lixdii bilood ee ugu dambeysay ay isu nasanayeen ciidamada militeriga ah ee Soomaaliland oo si weyn loo tayeeyay lixda bilood ee ugu dambeysayna tababaro casri ah iyo sanad lagu qalabeynay ayaa sameeyay ruqansi dhinaca bariga gobolka Sool ah waxaana la filayaa inay ku noqon doonaan fariisimadii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool iyo kuwii ku yeelay tukarraq ee garowga sii kulaalayay guutooyinkan dhinaca huwanta u ruqansaday difaaca ku jirta oo xoogan ayaa la filayaa inay howlgalladooda hore u sii wadan doonaan iyadoo ila wareediyadu ay intaasi ku darayaan militeriga la helaya in la gaari waqtigii ay weerarka qaadi lahaayeen ciidamada Soomaaliland oo howlgalkani uu yahay mid bilow ah israsaasayntan dhex martay ciidamada huwanta iyo kuwa Soomaaliland ayaana ahayd mid qorshaysnayd oo ay dhaliyeen guutooyinka militeriga ah ee hore ugu ruqansaday halka ay huwantu kaga jirto difaaca ila wareediyada ayaa intaasi waxa ay ku darayaanay warbaahinta xogogaal helayso inay guutooyin aad u tiro badan oo si taxaddar leh loo diyaariyey sida oo kalena tababar sare haysta ay isa sii daba yaaliin galbeedka gobolka Sool kuwaasi oo u diyaarsan saacad kasta inay galaan howlgal militari oo ay ku gaarayaan ama kula wareegayaan magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool oo ah halka ay haatan laxdu ugu xiran tahay xulufada bariga Sool iyo huwanta oo isbahaysiya ifafaalaha muuqanaya dirir ay faraha isku saaraan ciidamada Soomaaliland iyo kuwa huwanta ayaa laga baaqsanay haddii aanay militariga Soomaaliland howlgallo iyo weeraro ku kala bixin magaalada Laascaano oodna waxa soo qaadaya dhinaca huwanta kuwaasi oo doonaya inay ballaarsadaan labadan degmo ee ay haatan gacanta ku hayaan maadaama uu hadafkoodu uu ku xiran yahay inkastoo ay noqotay sheegashadoodii Sool iyo Sanaag iyo Buuxood la riyo laga baraarugay oo sidii ay labada degmo gacanta ugu dhigeen ay ku ekaadeen deegaamadooda hase yeeshee tan iyo lixdii bilood ee ugu dambeysayba waxa ay qorsheynayeen sidii ay ugu kala bixin lahaayeen weeraro gobolka Sanaag qaybo ka mid ah iyo galbeedka gobolka Sool guushii lama filaanka ahayd ee ay gaareen sanadkii 2023 iyo qorshayaal kale oo ay istuseen inay iyaguna guul dhalinayaan ayaana dhiirigelinaya huwanta magaalada Laascaano inay iyada lafteedu ku tashoonaato inay isballaariso hase yeeshee haatan wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo galbeedka gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan inay ruqansadeen guutooyin ka tirsan ciidamada militeriga ah ee Soomaaliland halkaasina ay israsaasayn ku dhex martay ciidamada huwanta ee difaaca ku jira goobaha kan Laascaano iyo duleedkeeda ee ay ciidamadu isku hor fadhiyaan ayaa ah kuwa nabadgelyada ka caagan maadaama oo dhinacyadu aanay ilaa iyo haatan samaynin wax wada hadal ah oo ay waanwaan ku gaarayaan waxaana la filayaa ciidamada militeriga ah ee Soomaaliland inay howlgallo ay kula wareegayaan magaalada Laascaano samayn doonaan wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadanaynaa warbixinaheena su'aal Mandeeq Super Steel ayaa kuu keentay dharkii caruurta iyo ragga oo jumlada iyada oo qiimo dhimis ballaaran ku samaysay munaasibadda ciidda ee foodo inagu soo haysa awgeed waxayna ku taalaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland agagaarka basaska Cabay halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalada ganacsiyeedka Togwajaale wixii faahfaahin ee dheeraadan ah kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.